wasaaradda caafimaadka dawladda goboleedka Puntland ayaa dhamaan qurbajoogta Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada Puntland ugu baaqday in dalka dib u iman sabab la xiriira cudurka safmarka ah ee COVID-19. Wasaaradda caafimaadka dawladda goboleedka Puntland ayaa shaacisay in cudurka COVID-19 loo baahan yahay in cid walba oo ka timaada wadamada caalamka ay in muddaba isku karantiiraan guryahooda si loo hubiyo in cudurka ay qabaan iyo in kale. Waxaana dhan kale wasaaradda ay soo bandhigtay tiro dad ah oo la sheegay in laga helay cudurka safmarka ah ee coronavirus ama COVID-19. Waxaan kaloo rabnaa inaan ku boorino dadka Soomaaliyeed ee jaaliyadaha ah ee wadamada reer galbeedka Yurub iyo Maraykanka ee xilligan ku jira xilliga qaboobaha ee xanuunka COVID-19 kuna runtii uu aad ugu badan yahay marka inta xaaladu isbedelayso ay joogaan wadamada ay hadda ku sugan yihiin. Maxaa yeelay waxaa dhici karta transmissionka ama kala qaadka xanuunka wadamada ay ku badan yihiin haddii dadku intay ka safraan wadamada ay xoogaa ku yar yihiin ay aadaan. Taas waxaa keeni karta in ay keenaan korodh halkana. Marka dadka waxaan ku boorinaynaa inay iska joogaan wadamada ay hadda joogaan inta xaaladu sidan iska bedelayso. Haddii duruufo lagama maarmaani ay jiraan oo qofku uu ku imaanayo wadankana labada wiiga ugu horeeya in uu gurigiisa karantiin iskaga dhigo oo uu joogo guriga si uu u hubiyo inaanu xanuunkaasi isagoo jirkiisa ku jira aanu Soomaaliya iman. Runtii sidii horeba caadadiisu ay ahayd xanuunkan waa xanuun marna yaraada marna kordha. Waxaa maalmihii ugu dambeysay la socoteen korodh laga soo warinayay koonfurta Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho in xanuunkaas laga soo sheegay inuu korokac uu ku yimi. Annaga ka Puntland ahaan daatada aanu hayno waxay sheegaysaa in korodh jiro laakiin uu aad korodh kooban u yahay. Tusaale kooban haddaan idinka siiyo labadii wiig ee bishan February ugu horreysay dadka xanuunka laga baaray waa 639 qof, 22 qof ayaa laga helay. Taas marka percentage loo bedelo waa 3.4 boqolkiiba. Maxamuud Aad, Raadiyaha Telefishinka City, Jowhar.